network. wararka Soomaaliya idinkaga helana waxa ka mid gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo siyaasiga Faarax Macalin oo jaaha ka rogay danaha ay dawladaha Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ka leeyihiin Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe oo xaraan ku tilmaamay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmaya dalka Djibouti iyo maamulka Puntland oo isna ka soo horjeestay wada hadalladaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada xaajooday amniga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ee wadanka Itoobiya oo ka digay in dib loo dhigo doorashooyinka guud ee dalkaasi wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxay ku waramayaan in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib kulan labada mas'uul ku dhex maray madaxtooyada Villa Soomaaliya kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa ila xogaalihi waxay u sheegeen warbaahinta inuu ku saabsanaa xaaladda ka dhalatay baaqi aqalka sare ee shir wada tashiyaha oo iskugu yimaadaan madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada oo ay wehelinayaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ka laabto qoraalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare 11 bishan aynu ku guda jirno iyo baaqi shirka wada tashiga ah taasoo ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi markii ay madaxweynaha isku fahmi waayeen in dib looga laabto hadalkaasi ka soo baxay aqalka sare ee Soomaaliya sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu dadaal u galay sidii uu gudoomiyaha baarlamaanka ugu qancin lahaa in ay si wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayna ansixiyaan sharciga xisbiyada ee dib loo eegay iyo xeerka sharciga doorashooyinka inkastoo la sheegay in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu taasi ka yeelay madaxweyne Farmaajo haddana waxa uu si cad uga hor yimid dalabka weyn ee kaga yimid madaxweynaha kaasoo ku aadanaa in aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu tirtiro qoraalkii ka soo baxay ee ku aadanaa kulanka degdega ah ee dawladda iyo dawlad goboleedyada kulanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhamaaday iyadoo wali ay ku kala aragti duwan yihiin labada mas'uul qorshaha ku aadan hadalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana ilaa haatan la saadaalin karin talaabada uu qaadi karo madaxweyne Farmaajo maadaama uu dalabkiisii ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo inta badan lagu eedeeyo dalalka khaliijka siyaasada guraacan oo marmarka qaar aan la fahmi karin danta ugu jirta ayaa haatan waxa jaaha laga rogay ujeedada ay ugu loolamayaan Soomaaliya qaar ka mid ah dalalka khaliijka ee barwaaqa sooranka marka laga hadlayo siyaasadda dalalka khaliijka ee ku wajahan Soomaaliya waxa inta badan farta lagu godaa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar kuwaasi oo la sheegay inay malaayiin dollar ku bixiyaan siyaasadda Soomaaliya iyo sidii ay u kala jiidan lahaayeen waxa sidoo kale lagu eedeeyaa qaar ka mid ah dalalkaasi inay taageeraan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya haddaba siyaasiga Kenyaanka ah laakiin asalkiisu Soomaaliga yahay ee Faarax Macalin ayaa sheegay in dawladda Qatar ay waqti xaadirkani uga duwan tahay Soomaaliya dalalka kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka siyaasiga Faarax Macalin ayaa qoraal uu ku baahiyay bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri dawladda Qatar waa jaal maaliyadaysan marka ay timaado kicitaanka dhaqaale ee dalalka bariga Afrika si gaar ah Soomaaliya ayuu yiri siyaasiga Faarax Macalin waxaana uu xusay in marka loo eego siyaasadda Sacuudiga iyo
iyo imaaraadka ay tahay dowladda qatar mid ka duwan isla markaana qorshayaasheeda ay ka mid yihiin inay horumar ka samayso gudaha Soomaaliya si ka duwan imaaraadka kuma lug laha qaska dalka Yemen Soomaaliya Syria iyo Libiya qatar waa dalka qura ee qaliidka ku yaala ee imika ku lugta leh horumarka bulshada ee qaaradda Afrika ayuu yiri siyaasiga Faarax Macalin isagoo si gaar ah u soo qaatay dalalka Soomaaliya Kenya iyo Tanzania siyaasiga Faarax Macalin oo taageeray mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu hadalkiisu u muuqday mid lagu durayo siyaasadda dalalka Sacuudiga iyo imaaraadka oo marka la joogo gudaha Soomaaliya ku dhisan kala qaybin iyo in ay markaasi taageero siiyaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya si ay dalka uga sii abuuraan qas iyo jahwareer kale xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira Somaliland waxay ku kala aragti duwanaadeen wada hadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga furmaya dalka Djibouti madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kula shiraya madaxda xisbiyada ka jira Somaliland ee mucaaridka ah ee UCID iyo wadani waxaana uu kala xajooday isla markaana uu soo bandhigay qorshaha wada hadallada dowladda Soomaaliya iyo isaga ku dhex maraya dalka Djibouti waxaana intaasi kadib wada hadalkaasi ku kala aragti duwanaaday labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo wadani xisbiga wadani ayaa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha ee ka qaybgalka shirkaasi waxaana xisbigu uu sheegay in madaxweynaha ay u daba fariisanayaan wada hadalladaasi balse wixii taageero iyo dhaliilaba ay ka oran doonaan oo kaliya waxa ka soo baxa shirkaasi sida ay u arkaan wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya maanta ma bilaabanin 2011 xukuumadii aan ka midka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bilowday waxaana isku waafaqnay golayaasha qaranka Somaliland haday noqoto kuwa xeer dejinta iyo fulinta xisbiyada mucaaradka hore ayay uga qayb qaateen arinta wada hadalladaasi haatan halkii ayuu ka sii wadi doonaa xisbiga wadani waxa sidaas yiri gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed laakiin si gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cida Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe waa uu ka hor yimid wada hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudoomiyaha xisbiga u cid Engineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aan la joogin waqtigii la lahaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo waxaana uu si cad xaraan ugu tilmaamay wada hadalka haatan lala galayo dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo hadlayay ayuu yiri aniga gudoomiye ahaan mowqifkayga waxaan ka soo horjeedaa oo aan aaminsanahay in kulankaasi maantay meesha aanu qaban waqtigiisina aanu ahayn dowladda Soomaaliya ee maantay lala hadlayaana aanay ahayn mid mutaysatay in lala kulmo waxaan u arkaa marka guud ahaan kama soo horjeedno in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan hase ahaatee dowladda haatan joogta oo ogtahay dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyada ay ka baxeen iyo wixii u dambeeyay ee ninka arrimaha dibadda u qaabilsan wixii uu ku hadlayay in la hor fariisa waxaan u arkaa in ay tahay guul darro ku timid Somaliland ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID dhinaca kale maamulka Puntland ayaa isaguna ka hadlay wada hadaladani dalka Djibouti uga furmaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Puntland ayaa sheegtay in haddii aan laga qayb galin wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin kuwa waxba kama jiraan isla markaana aysan natiijo ka soo bixi doonin afayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabarani oo hadlayay ayaa yiri wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan Puntland door laga siinin anigu ma garan karo ujeedka laga leeyahay waayo cidda ay xuduudu kala dhaxayso waa Puntland Somaliland marka hadii la rabo in ay waxagaagaan oo midnimo dhaba laga shaqeeyo waa in mas'uuliyiinta Puntland way ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matala Sool Sanaag iyo Cayna ay ka qayb galaan wada hadalka hadii kale waxa uu wada hadalkaasi ku sifoobaya
mid aan masiiri ahayn oo dana siyaasadeed laga leeyahay waxaana hadalka afhayeenka madaxtooyada Puntland uu u muuqday mid si cad looga soo horjeedo wadahadalkaasi iyadoo aysan qayb ka ahayn mas'uuliyiinta maamulka Puntland xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa xoojinaya dadaalada uu wado ee lagu xaqiijinayo in doorashooyinka Soomaaliya ay waqtigooda ku dhacaan isaga oo cadaadinaya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya James Swan wakiilka qaramada midoobay oo dhawaan la kulmay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga doorashooyinka qoraal uu soo dhigay wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay inuu la kulmay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxaana uu xusay inay ka wada hadleen xaaladda dalka wada shaqaynta labada dhinaca iyo diyaar garowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka ee Soomaaliya waxaana uu sheegay in wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya uu ku adkeeyay in la dejiyo ajanda cusub oo lagu sugayo amniga doorashooyinka ee Soomaaliya si ay ugu dhacaan waqtiga loo ugu talagalay labadani mas'uul ee la kulmay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya sida taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga ayaa ah kuwa muhiim u ah amniga doorashooyinka ee ka dhacaya dalka Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale gadaal ka riixaya kuna dadaalaya in la qabto kulan dhexmara madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada si ay uga wada tashadaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya Swan ayaa doonaya in kulanka uu dhaco ka hor 27 bisha Juun markaas oo la filayo in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalima Yarey ay hortagto baarlamaanka una gudbiso qorshaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Itoobiya waxay ka soo horjeesteen go'aankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi uu kordhiyeen muddada xilhaynta xisbiga talada haya sabab la xiriira walaaca COVID-19 qoraal ay si wada jir u soo saareen xisbiyada kala ah OLF OFC iyo xisbiga jamhadda Soomaalida ee ONLF ayaa waxa ay ku cambaareeyeen go'aanka doorashada dib loogu dhigay waxayna ka digeen in Itoobiya ay galayso marxalad keeni doonto qalalaasa siyaasadeed oo khatar waxaan jeclaan lahayn inaan sheegno walwalkeena ah in kacdoono ballaaran oo rabshado isku bedeli kara ay ka dhici karaan dalka waxaana sidoo kale adkaan doonta in la xakameeyo ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay xisbiyada mucaaradka jamhadda wadaniga ah ee xoreynta Soomaali galbeed ee ONLF waxa ay muujisay sida ay ugu walaacsan tahay go'aanka golaha shacbiga ee ah in dib loo dhigo doorashada 2020 iyo kordhinta waajibaadka dawladda iyo hay'adaha oo ka baxsan dastuurka dalkaasi u yaala sida ay qeexeen annagoo ka walaacsan nabadgelyada dadweynaha si kastaba ha noqotee waxaan aaminsanahay in muddo kordhin kasta oo loo sameeyo xukuumadda xilligani jirta ay ahayd in loo maro hanaan loo wada dhan yahay iyo wada tashi taasoo dhalisa is-afgarad siyaasadeed ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya dhanka kale xisbiga jamhadda Soomaalida ee ONLF waxa uu ugu yeeray dawladda Itoobiya wada hadal degdeg iyo in la iskugu yimaado miiska wada hadalada si looga wada hadlo xaaladda cakiran dawladda federaalka ee Itoobiya gaar ahaan xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayay ku eedeynayaan in ay markaasi doonayaan muddo kororsi ballaaran iyagoo ku soo hoos gambanaya khatarta COVID-19 shir u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay wadanka Djibouti iyo Mareykanka oo sheegay in shirkan uu yahay kii ay ku midoobi lahaayeen labada dhinac dawladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsatay xilhaynta Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland oo ka hor yimid kulan ay yeelan lahaayeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday khilaafka ka dhaxeeya gudoonka golahaasi al-shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga ay ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose xukuumadda Yemen oo sheegtay in xoogaga koonfurta Yemen ay ka baxeen heshiiskii lagu galay wadanka Sacuudiga
iyo qaramada midoobay urur goboleedka IGAD iyo AMISOM oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya sida hordhac warkeena idin kugu sheegay magaalada Djibouti ee caasimadda wadanka Djibouti waxa ka furmay shir u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxa shirka ka qayb galaya dhinaca Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xubno kamid golaha wasiirada Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dawladda Somaliland waxa shirka uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay kamid yihiin gudoomiyaha golaha guurtida wasiirka arrimaha dibadda Marwe Adna Aadan oo Somaliland u qaabilsan wada hadallada ay la galaysa dawladda Soomaaliya iyo xubno kale kulanka waxa garwadeen ka ah dawladaha Djibouti, Ethiopia iyo Mareykanka wada hadalka ayaa ka furmay madaxtooyada wadanka Djibouti waxaana goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed iyo wafdi kale oo ka socda dalka Ethiopia oo ay ku jiraan wasiiro muhiima oo dhinaca Ethiopia ka socda sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha aqalka federaalka iyo wasiirka nabadda wakiilada Mareykanka u qaabilsan dalalka Djibouti iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankan goobjoog ka ah iyadoo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulanka martigeliyayna uu madasha ay ku wada hadlayaan labada dhinac uu xaadir yahay wada hadalladan kafoolka ee u bilowday dawladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda Somaliland ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay tan iyo markii xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhinaca Somaliland uu majraha u qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qodobada ugu waaweyn ee wada hadallada qodobka ugu weyn ee wada hadallada lagu falanqeynayo ayaa ah arinka kala taga iyo midowga oo ay labada dhinacba mowqif adag kala taagan yihiin Somaliland ayaa aaminsan in arinta kaliya ee laga wada hadli kara ay tahay kala taga iyo sidii ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale oo loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan hase yeeshee dawladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dib loo midoobo oo Somaliland ay mar kale dib kaga mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayaa in dawladdiisu ay taariikhda dalka ku gasho soo celinta Somaliland ayna ku qanciso xukuumadda Hargeysa in labada dhinac ay midoobaan loona fuliyo dadka reer Somaliland xujo kasta oo ay la yimaadaan si loo ilaaliyo wadajirka iyo midowga ummadda Soomaaliyeed furitaanka shirka oo ay saxaafadu dibadjoog ka tahay ayaa xubnaha ka agdhow mas'uuliyiinta labada dhinac ee shirka ka qayb galaya waxay noo sheegeen in ay ka hadleen ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia madaxweynaha wadanka Djibouti iyo madaxda Soomaaliya iyo Somaliland kulanka maanta oo u badan furitaan iyo isbarasho ayaa waxa kan xigaahi uu noqon doona midka ugu weyn ee lagu falaqayn doono arinta qusaysa wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan sidii dadka reer Somaliland loogu qancin lahaa kamid noqoshada Soomaaliya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka yimid magaalada Hargeysa ayaa haysta dardaaran adag oo ay u soo dhibeen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo waxgaradka kaasi oo ku aadan in aanay marnaba gorgortan ka gelin arinta gooni isu taaga taasina waxa ay sii cakiri kartaa rajada laga qabo dib isugu soo noqoshada Soomaaliya iyo Somaliland inkastoo dalalka Ethiopia iyo Mareykanku ay cadaadis ku saarayaan Somaliland in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu la midowdo Soomaaliya oo la soo celiyo wada shaqaynta Muqdisho iyo Hargeysa shirka oo la filayo in uu wajiyo badan qaato ayaa gabagabadiisa laga rajaynayaa in ay ka soo baxaan qodobo miradhal u ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed isla markaasina taariikh cusub ku soo kordhiya Soomaaliya waxyaabaha shirkan laga rajaynaya ayaa waxa kamid ah heshiis siyaasadeed oo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya ka oo quseeya arrimaha masiiriga ah ee dalka sida midowga arrimaha doorashooyinka ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan gobolka madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo dawladdiisu ay shirkan martigelisay ayaa waxa uu ku tilmaamay wada hadalladan kuwa mustaqbalka anfici doona guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxa uuna guul ka rajeeyay shirka ka furmay dalkiisa ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo Somaliland safaaradda Mareykanka ee Djibouti ayaa iyana ka hadashay shirka halkaasi ka furmay ee u dhaxeeya madaxda Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay sheegtay safaaradda Mareykanka ee wadanka Djibouti in shirkan uu la mid yahay kii 20 sano ka hor ka dhacay Carta ee dib loogu soo yagleelay dawladnimada Soomaaliya Mareykanku wuxuu ku tilmaamay shirka Djibouti mid dib u heshiisiina
oo mudan in la qadariyo ayna ka rajaynayaan midow iyo isku soo dhawaanshiyaha Soomaaliya iyo Somaliland taasi oo cadeynaysa in xukuumadda Washington ay u ololeynayso in ay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland hase yeeshee madaxda Somaliland ayaa waxa isugu darmaya iminka cadaadiska dawladda iyo beesha caalamka oo dhamaantood baqirsan in aanay kala maarmin labada dhinac mustaqbalkana loo baahan yahay in ay midoobaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aqoonsatay xilhaynta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland dawladda ayaa sheegtay in aqoonsigaasi uu yahay mid Axmed Madoobe loogu aqoonsaday in uu si ku meel gaar u noqdo madaxweynaha Jubbaland muddo 2 sano labada sano ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland ayay sheegtay dawladdu inay ka bilaabanayaan waqtigii ay dhacday doorashadii Kismaayo ee dib loogu doortay taasi oo ka dhigan in hadda ay kaliya u hartay muddo 1 sano iyo dhowr bilood sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dawladda ayaa Axmed Madoobe loogu baaqay inuu isu keeno qaybaha kala duwan ee Jubbaland si looga tashto dhismaha maamulka Jubbaland marka uu dhamaado waqtiga ku meel gaarka ah ee loo ogolaaday in uu sii hogaamiyo dawlad goboleedka Jubbaland dawladda ayaa ugu dambeyntii cambaaraysay faragelin ay sheegtay in dawladda Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland fila Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya ay ku lug lahayd doorashadii ka dhacday Kismaayo oo ay dhaqaale fara badan ku bixisay dib ugu soo laabashadii kursiga Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha iminka ee maamulka Jubbaland dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay rajaynayso in dadka reer Jubbaland ay dhistaan maamul ay ku wada qanacsan yihiin oo dadka deegaanka ay u wada siman yihiin taasi oo ka dhigan in maamulka iminka jiraahi uu yahay mid aan loo dhamayn aqoonsashada dawladda ee xilhaynta Axmed Madoobe ayaa ku soo aaday xilli kala guur ah oo Soomaaliya ay u diyaar garoobayso doorashooyinka 2020 ilaa 2021 waxaana loo badinayaa in qorshahan uu yahay mid beesha caalamku ay ka dambayso oo lagu doonayo in Axmed Madoobe uu ka soo qayb galo wada hadallada dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada oo lagu falaqeynayo masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka horay dawladda ayaa u diiday in Axmed Madoobe uu yimaado madal ay ku wada hadlayaan dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada maadaama aanay u aqoonsanayn in uu madaxweyne yahay balse iminka oo xilhayntiisa la aqbalay ayaa la rajaynayaa in uu ka soo muuqdo madasha ay ku wada hadlayaan dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira Jubbaland ayaa hadaba ka hor timid war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay fila Soomaaliya ee lagu aqoonsaday xilhaynta Axmed Madoobe muddo 2 sano maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid qoraalkii ka soo baxay fila Soomaaliya ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland oo muddaxileedkiisa lagu sheegay muddo 2 sano oo ka bilaabanaysa maalintii la doortay agaasimaha madaxtooyada Jubbaland Abshir Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uusan sharci ahayn war-saxaafadeedka ay soo saartay dawladda Soomaaliya kana hor imaanaya dastuurka dalka iyo kan Jubbaland ayna jawaab rasmi ah ka soo saari doonaan waxa uu sheegay in xilhaynta madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay tahay muddo 4 sano ah oo ka bilaabanaysa markii Kismaayo lagu doortay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019 agaasimuhu wuxuu carabaabay in dawladda Soomaaliya aanay jaan goyn karin waqtiga xilhaynta madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland maadaama Jubbaland ay leedahay baarlamaan dastuur iyo sharciyaal kale oo u gooni ah taasina aysan saamaxayn in dawladda dhexe ay go'aamiso mustaqbalka siyaasadeed ee Jubbaland dawladda dhexe ayuu sidoo kale ku eedeeyay in aqoonsashada iminka ee xilhaynta hogaamiyaha Jubbaland ay tahay mid ay ka leedahay dana gaar ah taasina aanay yeeli doonin dadka reer Jubbaland iyo dawladda dhexe ayaa muddo waxa ka dhex jirtay xiisad siyaasadeed oo soo noqnoqotay waxaana dhinacyadan ay ku dagaalameen sidoo kale gobolka Gedo Balad Xaawo oo dhacda xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dawladda Soomaaliya uu dagaal qaraari ku dhex maray waxaana dawladda Soomaaliya ay dagaalka ku eedeysay in ay ku lug lahayd dawladda Kenya hase yeeshee ugu dambeyn dawladda dhexe ayaa garoosatay in la soo gabagabeeyo muranka iyo isjiidka siyaasadeed ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Jubbaland lana helo heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka ay dhinacyadan ku wada shaqeyn karaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda iminka mid dhinaca siyaasadda kaga guuleystay fila Soomaaliya waxa baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay ku kala qaybsameen guddoonka iyo sanatarada aqalka sare kulankan oo lagaga hadlayay wax ka bedelka xeer hoosaadka aqalka sare
ayaa waxaa isku khilaafay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa labaad iyo senator ka tirsan aqalka sare. Gudoomiyaha ayay baryahan beeshayeen ku-xigeenkiisa labaad oo ka hor yimid sidoo kale talaabo u dhawaan gudoomiyuhu qaaday oo uu ku magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona wada hadallada dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu ku degdegayo talaabooyinka uu qaadayo. Waxaa sidoo kale jira khilaaf u dhaxeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare. gudoomiyaha ayaa doonaya in ay si toos ah dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu uga wada hadlaan saami qaybsiga arrimaha doorashooyinka, inkastoo madaxtooyadu ay iminka iclaamisay kulan dhex mari doona labada dhinac. haddana weli filla Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ayaa ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee dalka iyo xaaladda kala guurka. xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo matala dawlad goboleedyada ayaa aaminsan in dawladda Soomaaliya ay afduubanayso arrimaha doorashooyinka oo ay doonayso in iyadu isu koobto, taasi oo keentay in iminka ay u dhaqdhaqaaqaan sidii ay dawlad goboleedyada uga qayb gelin lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka Soomaaliya. baaqashada kulanka golaha aqalka sare ayaa cirka ku sii shareeraya khilaafkii hore ee gudoonka golahan ka dhex jiray, waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale in ay dhacaan mooshinno kala duwan oo xilalka looga qaadayo mas'uuliyiinta ugu sareysa golaha aqalka sare, inkastoo iminka la isku dayayo qaboojinta xiisada taagan. wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay gobolkaasi. dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo bambaanooyin ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal kafool oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkaasi iyo weerarka ay ku halakeeyeen saldhigga ciidanka Kenya ayaa guula ka sheegtay. waxa ayna baahiyeen in qasaaro lixaad ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM, walow aysan shaacin tirada ciidamada Kenyaanka ee howlgalka lagu dilay iyo qasaaraha guud ee dhinaca dawladda Kenya ka soo gaaray weerarkaasi ay ku qaadeen. dhanka kale ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. xaaladda ayaa haatan degan, balse waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Kenya iyo kuwa dawladdu ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen gobolka Jubbada Hoose si ay kaga gaashaantaan weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku xoogan yihiin jubbooyinka, waxayna weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan gobolkaasi oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. dhowr jeer oo hore ciidamada Kenya ayaa weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toos ah kala kulmay Al-Shabaab, iyadoo oo Kenya uu ku dhacay jab weyn oo ka soo gaaray howlgalka ay ciidankeedu ka wadaan Soomaaliya. ciidamada Kenya ayaa sidoo kale aaminsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weeraro ka duwan kuwa ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya ay ku qaadaan dalka Kenya. taana waxay keentay in ay Kenya xoog saarto ciidankeeda ku sugan Soomaaliya iyo xoojinta ilaheeda sirdoonka ee gudaha wadanka Soomaaliya si amniga dalka Kenya looga sugo gudaha Soomaaliya. ciidamada dawladda Kenya oo muddo dheer ku sugan wadanka Soomaaliya ayaa waxa shaqada ugu weyn ay hayaan ay tahay in sugitaanka amniga Kenya laga xaqiijiyo Soomaaliya gudaheeda, taasi oo ka dhigan in Kenya aysan ciidankeedu u joogin Soomaaliya in ay amnigeeda xasiliyaan, balse ay u joogaan dana qaas oo ay Kenya leedahay. shir saddex geesood oo u dhaxeeya qaramada midoobay, urur goboleedka IGAD iyo AMISOM ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ka oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqeynta u dhaxaysa saddexda dhinac. kulanka oo ku qabsoomay video conference ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlaha xafiisyada UNSOM, IGAD iyo AMISOM. sidoo kale waxaa lagu soo qaaday kulanka geedi socodka iyo xoojinta iskaashiga ka dhaxeeya dhinacyadan ee ku aadan howlgalka ay u joogaan Soomaaliya. war kooban oo ka soo baxay xafiiska wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa lagu faahfaahiyay kulanka, iyadoona lagu sheegay in dhammaan xubnuhu ay isla meel dhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in ay AMISOM iyo sidoo kale IGAD kala hadlaan howlgalka ka socda Soomaaliya. waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inay soo qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socda, qaasatan xilliga doorashooyinka.
qaramada midoobay urur goboleedka IGAD iyo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ayuu danjire James Swan sheegay inay iska kaashan doonaan sidii amniga wadankan loo xasilin lahaa inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dalka. doorashooyinka Soomaaliya oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayuu u qaybsanaha qaramada midoobay sheegay in loo baahan yahay in ay dhinacyadu juhdi ballaaran ku bixiyaan qaasatan ciidanka midowga Afrika oo mas'uuliyadooda ay ka mid tahay in ay sugaan amniga doorashooyinka Soomaaliya. shirkan saddex geesoodka ayaa ku soo beegmaya xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah dawladuna ay u diyaar garowday doorasho ka dhacda dalka 2020 ilaa 2021 wadamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyay cadaadiska ugu xoogan ku saarayay filla Soomaaliya in la dardar geliyo arrimaha doorashooyinka dalka qaasatan xaaladda kala guurka. waxaa sidoo kale ay xubnaha beesha caalamku dawladda ku amreen in ay maamul goboleedyada si degdeg ah wada tashi ugala samayso xaaladda doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. filla Soomaaliya ayaa iminka qaadaysa tallaabooyin ay maamulada dalka ka jira uga talagelinayso arrimaha doorashooyinka si loo helo heshiis siyaasadeed oo dhexmara dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada oo ku aadan xaaladda Soomaaliya qaasatan arrimaha doorashooyinka. maamul goboleedyada qaar oo dawladda ka soo horjeeda ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonaan ka qaybgalka kulan uu ilaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhexmari doona mas'uuliyiinta dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada. shirkan ayaa muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagu soo saaro mowqif mid ah oo labada dhinacba ay ku wajahayaan doorashada dalka iyo sida loo wajahayo. dawladda dhexe ayaa u qoondeysay in doorashada sanadkan ay noqoto mid ay dadweynuhu si xor ah ugu soo doortaan kuraasta baarlamaanka, balse dawlad goboleedyada qaar ayaa aaminsan in aan la joogin waqtiga ay Soomaaliya ka dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah loona baahan yahay in la keeno xal kale oo doorashada lagu gali karo. dawladda Yemen ayaa ku dhawaaqday in xoogaga gooni u goosadka koonfurta Yemen ay ka baxeen heshiiskii Riyaad ay kula galeen xukuumadda sharciga ee Yemen. wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Yemen Maxamed Al-Hadrami ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in xoogaga koonfurta ee Imaaraadku taageero ay xoog kula wareegeen baabuur siday lacag u lahaa bangiga dhexe ee dawladda magaalada Cadan. wuxuu sheegay in maleeshiyaad raacsan xoogaga koonfurta Yemen ee STC ay u dhaqmayaan sidii burcadii kadib markii ay la wareegeen lacag loo waday bangiga dawladda ee caasimadda kumeel gaarka ee Cadan. xadgudubyada noocan oo kala ayuu ku tilmaamay wasiirku kuwa dhaawacay heshiiskii Riyaad beesha caalamkana aysan aqbali karin isaga oo ku baaqay in tallaabo degdeg ah laga qaado xoogaga gooni u goosadka ee koonfurta Yemen. xoogaga koonfurta Yemen ayaa taageero ka helaya Imaaraadka waxayna horay gacanta ugu dhigeen magaalada Cadan iyo madaxtooyada kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulrabbul Mansuur Haadi bishii Agoosto ee sanadkii hore. waxaa dagaalkaasi u dhaxeeyay dawladda Yemen iyo xulufada koonfurta lagu xaliyay heshiis ay bishii November wada saxiixdeen oo ka dhacay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga. xoogaga koonfurta Yemen ayaa horay ugu dhawaaqay madax banaani iyo ismaamul u gaara, hase yeeshee waxaa arintaasi diiday boqortooyada Sacuudiga oo hogaaminaysay xulufada dagaalka kula jirta kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa caasimadda Sanca iyo inta badan waqooyiga wadanka Yemen. dagaalada ka socda wadanka Yemen oo ahaa kuwa sii xoogaysanayay sanadihii u dambeeyay ayaa iminka u muuqda kuwa mar kale laba lixaadsaday, waxaana xoogaga gooni u goosadka ee koonfurta Yemen ku sugan iyo dawladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay ee Yemen ay isku hayaan dagaalka wadanka ka socda iyo sida loo qaybsanayo awoodda maamulka. Imaaraadku wuxuu u ololeynayaa Yemen oo laba dal u kala go'da oo koonfur iyo waqooyi ah, taasi oo dhaawacaysa midnimada guud ee dalka Yemen. kulug lahaanshiyaha Imaaraadka ee dagaalka Yemen ayaa xaaladda uga sii daray, waxaana dadka deegaanku ay aaminsan yihiin in haddii aan xal degdeg ah loo helin xiisadan ay sababi doonto in Yemen ay u kala go'do laba dal oo kala gooni ah, mustaqbalkana ay adkaato isku soo celintooda. kulantiba aan wanaagsan daawadayaal halkani waa Somali State Media Network. wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo siyaasiga Faarax Macalin oo jaaha ka rogay danaha ay dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ka leeyihiin Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe oo xaraan ku tilmaamay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmaya dalka Djibouti iyo maamulka Puntland oo isna ka soo horjeestay wada hadalladaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada xaajooday amniga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaridka ee wadanka Itoobiya oo ka digay in dib loo dhigo doorashooyinka guud ee dalkaasi wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxay ku waramayaan in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib kulan labada mas'uul ku dhex maray madaxtooyada Villa Soomaaliya kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa ila xogaalihi waxay u sheegeen warbaahinta inuu ku saabsanaa xaaladda ka dhalatay baaqi aqalka sare ee shir wada tashiyaha oo iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay wehelinayaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ka laabto qoraalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare 11 bishan aynu ku guda jirno iyo baaqi shirka wada tashiga ah taas oo ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi markii ay madaxweynaha isku fahmi waayeen in dib looga laabto hadalkaasi ka soo baxay aqalka sare ee Soomaaliya sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu dadaal u galay sidii uu gudoomiyaha baarlamaanka ugu qancin lahaa in ay si wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayna ansixiyaan sharciga xisbiyada ee dib loo eegay iyo xeerka sharciga doorashooyinka inkastoo la sheegay in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu taasi ka yeelay madaxweyne Farmaajo haddana waxa uu si cad uga hor yimid dalabka weyn ee kaga yimid madaxweynaha kaasoo ku aadanaa in aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu tirtiro qoraalkii ka soo baxay ee ku aadanaa kulanka degdega ah ee dowladda iyo dowlad goboleedyada kulanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhamaaday iyadoo wali ay ku kala aragti duwan yihiin labada mas'uul qorshaha ku aadan hadalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana ilaa haatan la saadaalin karin talaabada uu qaadi karo madaxweyne Farmaajo maadaama uu dalabkiisii ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo inta badan lagu eedeeyo dalalka khaliijka siyaasada guraacan oo marmarka qaar aan la fahmi karin danta ugu jirta ayaa haatan waxa jaaha laga rogay ujeedada ay ugu loolamayaan Soomaaliya qaar ka mid ah dalalka khaliijka ee barwaaqa sooranka marka laga hadlayo siyaasadda dalalka khaliijka ee ku wajahan Soomaaliya waxa inta badan farta lagu godaa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar kuwaasi oo la sheegay inay malaayiin dollar ku bixiyaan siyaasadda Soomaaliya iyo sidii ay u kala jiidan lahaayeen waxa sidoo kale lagu eedeeyaa qaar ka mid ah dalalkaasi inay taageeraan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya haddaba siyaasiga Kenyaanka ah laakiin asalkiisu Soomaaliga yahay ee Faarax Macalin ayaa sheegay in dowladda Qatar ay waqti xaadirkani uga duwan tahay Soomaaliya dalalka kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka siyaasiga Faarax Macalin ayaa qoraal uu ku baahiyay bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri dowladda Qatar waa jaal maaliyadaysan marka ay timaado kicitaanka dhaqaale ee dalalka bariga Afrika si gaar ah Soomaaliya ayuu yiri siyaasiga Faarax Macalin waxaana uu xusay in marka loo eego siyaasadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay tahay dowladda Qatar mid ka duwan isla markaana qorshayaasheeda ay ka mid yihiin inay horumar ka samayso gudaha Soomaaliya si ka duwan Imaaraadka kuma lug laha qaska dalka Yemen
Soomaaliya, Syria iyo Liibiya. Qatar waa dalka qura ee qaliidka ku yaala ee imika ku lugta leh horumarka bulsho ee qaaradda Afrika, ayuu yiri siyaasiga Faarax Macalin isagoo si gaar ah u soo qaatay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. siyaasiga Faarax Macalin oo taageeray mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu hadalkiisu u muuqday mid lagu durayo siyaasadda dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo marka la joogo gudaha Soomaaliya ku dhisan kala qaybin iyo in ay markaasi taageero siiyaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya si ay dalka uga sii abuuraan qas iyo jahwareer kale. xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira Somaliland waxay ku kala aragti duwanaadeen wada hadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga furmaya dalka Djibouti. madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kula shiray madaxda xisbiyada ka jira Somaliland ee mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, waxaana uu kala xaajooday isla markaana uu soo bandhigay qorshaha wada hadallada dowladda Soomaaliya iyo isaga ku dhex maraya dalka Djibouti. waxaana intaasi kadib wada hadalkaasi ku kala aragti duwanaaday labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani. xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha ee ka qaybgalka shirkaasi, waxaana xisbigu uu sheegay in madaxweynaha ay u daba fariisanayaan wada hadalladaasi, balse wixii taageero iyo dhaliilaba ay ka oran doonaan oo kaliya waxa ka soo baxa shirkaasi sida ay u arkaan. wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya maanta ma bilaabanin 2011 xukuumadii aan ka midka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bilowday, waxaana isku waafaqnay golayaasha qaranka Somaliland hadday noqoto kuwa xeer dejinta iyo fulinta. xisbiyada mucaaradka horay ayay uga qayb qaateen arrinta wada hadalladaasi, haatan halkii ayuu ka sii wadi doonaa xisbiga Wadani. waxaa sidaasi yiri gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. laakiinse gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe waa uu ka hor yimid wada hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aan la joogin waqtigii lala hadli lahaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo, waxaana uu si cad xaraan ugu tilmaamay wada hadalka haatan lala galayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. isagoo hadlaya ayuu yiri aniga gudoomiye ahaan mowqifkayga waxaan ka soo horjeedaa oo aan aaminsanahay in kulankaasi maantay meesha aanu qaban waqtigiisina aanu ahayn. dowladda Soomaaliya ee maantay lala hadlayaana aanay ahayn mid mutaysatay in lala kulmo. waxaan u arkaa markaa guud ahaan kama soo horjeedno in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, hase ahaatee dowladda haatan joogta oo ogtahay dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyada ay ka baxeen iyo wixii u dambeeyay ee ninka arrimaha dibadda u qaabilsan wixii uu ku hadlayay in la hor fariisa. waxaan u arkaa in ay tahay guul darro ku timid Somaliland, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. dhinaca kale maamulka Puntland ayaa isaguna ka hadlay wada hadaladani dalka Djibouti uga furmaya. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Puntland ayaa sheegtay in haddii aan laga qayb galin wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin kuwa waxba kama jiraan isla markaana aysan natiijo ka soo bixi doonin. afayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabarani oo hadlayay ayaa yiri wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan Puntland door laga siinin anigu ma garan karo ujeedka laga leeyahay, waayo cidda ay xuduudu kala dhaxayso waa Puntland Somaliland. marka haddii la rabo in ay waxagaagaan oo midnimo dhaba laga shaqeeyo waa in mas'uuliyiinta Puntland way ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matala Sool, Sanaag iyo Cayna ay ka qayb galaan wada hadalka, haddii kale waxa uu wada hadalkaasi ku sifoobaya mid
mid aan masiiri ahayn oo dana siyaasadeed laga leeyahay waxaana hadalka afayeenka madaxtooyada Puntland uu u muuqday mid si cad looga soo horjeedo wadahadalkaasi iyadoo aysan qayb ka ahayn mas'uuliyiinta maamulka Puntland xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa xoojinaya dadaalada uu wado ee lagu xaqiijinayo in doorashooyinka Soomaaliya ay waqtigooda ku dhacaan isaga oo cadaadinaya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya James Swan wakiilka qaramada midoobay oo dhawaan la kulmay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga doorashooyinka qoraal uu soo dhigay wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay inuu la kulmay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxaana uu xusay inay ka wada hadleen xaaladda dalka wada shaqaynta labada dhinaca iyo diyaar garowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka ee Soomaaliya waxaana uu sheegay in wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya uu ku adkeeyay in la dejiyo ajanda cusub oo lagu sugayo amniga doorashooyinka ee Soomaaliya si ay ugu dhacaan waqtiga loo ugu talagalay labadani mas'uul ee la kulmay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya sida taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga ayaa ah kuwa muhiim u ah amniga doorashooyinka ee ka dhacaya dalka Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale gadaal ka riixaya kuna dadaalaya in la qabto kulan dhexmara madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada si ay uga wada tashadaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya Swan ayaa doonaya in kulanka uu dhaco ka hor 27 bisha Juun markaas oo la filayo in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalima Yarey ay hortagto baarlamaanka una gudbiso qorshaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Itoobiya waxay ka soo horjeesteen go'aankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi ugu kordhiyeen muddada xilhaynta xisbiga talada haya sabab la xiriira walaaca COVID-19 qoraal ay si wada jir u soo saareen xisbiyada kala ah OLF OFC iyo xisbiga jamhadda Soomaalida ee ONLF ayaa waxa ay ku cambaareeyeen go'aanka doorashada dib loogu dhigay waxayna ka digeen in Itoobiya ay galayso marxalad keeni doonto qalalaasa siyaasadeed oo khatar waxaan jeclaan lahayn inaan sheegno walwalkeena ah in kacdoono ballaaran oo rabshado isku bedeli kara ay ka dhici karaan dalka waxaana sidoo kale adkaan doonta in la xakameeyo ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay xisbiyada mucaaradka jamhadda wadaniga ah ee xoreynta Soomaali galbeed ee ONLF waxa ay muujisay sida ay ugu walaacsan tahay go'aanka golaha shacbiga ee ah in dib loo dhigo doorashada 2020 iyo kordhinta waajibaadka dawladda iyo hay'adaha oo ka baxsan dastuurka dalkaasi u yaala sida ay qeexeen annagoo ka walaacsan nabadgelyada dadweynaha si kastaba ha noqotee waxaan aaminsanahay in muddo kordhin kasta oo loo sameeyo xukuumadda xilligani jirta ay ahayd in loo maro hanaan loo wada dhan yahay iyo wada tashi taasoo dhalisa is-afgarad siyaasadeed ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya dhanka kale xisbiga jamhadda Soomaalida ee ONLF waxa uu ugu yeeray dawladda Itoobiya wada hadal degdeg iyo in la iskugu yimaado miiska wada hadalada si looga wada hadlo xaaladda cakiran dawladda federaalka ee Itoobiya gaar ahaan xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayay ku eedeynayaan in ay markaasi doonayaan muddo kororsi ballaaran iyagoo ku soo hoos gambanaya khatarta COVID-19 shir u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay wadanka Djibouti iyo Mareykanka oo sheegay in shirkan uu yahay kii ay ku midoobi lahaayeen labada dhinac dawladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsatay xilhaynta Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland oo ka hor yimid kulan ay yeelan lahaayeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday khilaafka ka dhaxeeya gudoonka golahaasi al-shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose xukuumadda Yemen oo sheegtay in xoogaga koonfurta Yemen ay ka baxeen heshiiskii lagu galay wadanka Sacuudiga iyo qaramada midoobay urur goboleedka IGAD iyo AMISOM oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya sida hor dhac warkeen aan idin kugu sheegay magaalada Djibouti ee caasimadda wadanka Djibouti waxa ka furmay shir u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland
waxaa shirka ka qayb galaya dhinaca Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xubno kamid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dawladda. Somaliland waxaa shirka uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay kamid yihiin gudoomiyaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda Marwe Adna Aadan oo Somaliland u qaabilsan wada hadallada ay la galaysa dawladda Soomaaliya iyo xubno kale. kulanka waxaa garwadeen ka ah dawladaha Djibouti, Ethiopia iyo Mareykanka. wada hadalka ayaa ka furmay madaxtooyada wadanka Djibouti waxaana goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed iyo wafdi kale oo ka socda dalka Ethiopia oo ay ku jiraan wasiiro muhiima oo dhinaca Ethiopia ka socda sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha aqalka federaalka iyo wasiirka nabadda. wakiilada Mareykanka u qaabilsan dalalka Djibouti iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankan goobjoog ka ah iyadoo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulanka martigeliyayna uu madasha ay ku wada hadlayaan labada dhinac uu xaadir yahay. wada hadaladan kafoolka ee u bilowday dawladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda Somaliland ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay tan iyo markii xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhinaca Somaliland uu majraha u qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. qodobada ugu waaweyn ee wada hadallada qodobka ugu weyn ee wada hadallada lagu falanqeynayo ayaa ah arrinka kala taga iyo midowga oo ay labada dhinacba mowqif adag kala taagan yihiin. Somaliland ayaa aaminsan in arrinta kaliya ee laga wada hadli kara ay tahay kala taga iyo sidii ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale oo loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. hase yeeshee dawladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dib loo midoobo oo Somaliland ay mar kale dib kaga mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayaa in dawladdiisu ay taariikhda dalka ku gasho soo celinta Somaliland ayna ku qanciso xukuumadda Hargeysa in labada dhinac ay midoobaan loona fuliyo dadka reer Somaliland xujo kasta oo ay la yimaadaan si loo ilaaliyo wadajirka iyo midowga ummadda Soomaaliyeed. furitaanka shirka oo ay saxaafadu dibadjoog ka tahay ayaa xubnaha ka agdhow mas'uuliyiinta labada dhinac ee shirka ka qayb galaya waxay noo sheegeen in ay ka hadleen ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia, madaxweynaha wadanka Djibouti iyo madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. kulanka maanta oo u badan furitaan iyo isbarasho ayaa waxa kan xigaahi uu noqon doona midka ugu weyn ee lagu falaqayn doono arrinta qusaysa wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan sidii dadka reer Somaliland loogu qancin lahaa ka mid noqoshada Soomaaliya. madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka yimid magaalada Hargeysa ayaa haysta dardaaran adag oo ay u soo dhiibeen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo waxgaradka kaasi oo ku aadan in aanay marnaba gorgortan ka gelin arrinta gooni isu taaga. taasina waxa ay sii cakiri kartaa rajada laga qabo dib isugu soo noqoshada Soomaaliya iyo Somaliland inkastoo dalalka Ethiopia iyo Mareykanku ay cadaadis ku saarayaan Somaliland in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu midowdo Soomaaliya oo la soo celiyo wada shaqaynta Muqdisho iyo Hargeysa. shirka oo la filayo in uu wajiyo badan qaato ayaa gabagabadiisa laga rajaynayaa in ay ka soo baxaan qodobo miradhal u ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed isla markaasina taariikh cusub ku soo kordhiya Soomaaliya. waxyaabaha shirkan laga rajaynaya ayaa waxa kamid ah heshiis siyaasadeed oo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya ka oo quseeya arrimaha masiiriga ah ee dalka sida midowga arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo dawladdiisu ay shirkan martigelisay ayaa waxa uu ku tilmaamay wada hadalladan kuwa mustaqbalka anfici doona guud ahaan dadka Soomaaliyeed. waxa uuna guul ka rajeeyay shirka ka furmay dalkiisa ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo Somaliland. safaaradda Mareykanka ee Djibouti ayaa iyana ka hadashay shirka halkaasi ka furmay ee u dhaxeeya madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. waxa ay sheegtay safaaradda Mareykanka ee wadanka Djibouti in shirkan uu la mid yahay kii 20 sano ka hor ka dhacay Carta ee dib loogu soo yagleelay dawladnimada Soomaaliya. Mareykanku wuxuu ku tilmaamay shirka Djibouti mid dib u heshiisiina
oo mudan in la qadariyo ayna ka rajaynayaan midow iyo isku soo dhawaanshiyaha Soomaaliya iyo Somaliland taasi oo cadeynaysa in xukuumadda Washington ay u ololeynayso in ay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland hase yeeshee madaxda Somaliland ayaa waxa isugu darmaya iminka cadaadiska dawladda iyo beesha caalamka oo dhamaantood baqirsan in aanay kala maarmin labada dhinac mustaqbalkana loo baahan yahay in ay midoobaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aqoonsatay xilhaynta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland dawladda ayaa sheegtay in aqoonsigaasi uu yahay mid Axmed Madoobe loogu aqoonsaday in uu si ku meel gaar ah u noqdo madaxweynaha Jubbaland muddo 2 sano labada sano ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland ayay sheegtay dawladdu inay ka bilaabanayaan waqtigii ay dhacday doorashadii Kismaayo ee dib loogu doortay taasi oo ka dhigan in hadda ay kaliya u hartay muddo 1 sano iyo dhowr bilood sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dawladda ayaa Axmed Madoobe loogu baaqay inuu isu keeno qaybaha kala duwan ee Jubbaland si looga tashto dhismaha maamulka Jubbaland marka uu dhamaado waqtiga ku meel gaarka ah ee loo ogolaaday in uu sii hogaamiyo dawlad goboleedka Jubbaland dawladda ayaa ugu dambeyntii cambaaraysay faragelin ay sheegtay in dawladda Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland fila Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya ay ku lug lahayd doorashadii ka dhacday Kismaayo oo ay dhaqaale fara badan ku bixisay dib ugu soo laabashadii kursiga Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha iminka ee maamulka Jubbaland dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay rajaynayso in dadka reer Jubbaland ay dhistaan maamul ay ku wada qanacsan yihiin oo dadka deegaanka ay u wada siman yihiin taasi oo ka dhigan in maamulka iminka jiraahi uu yahay mid aan loo dhamayn aqoonsashada dawladda ee xilhaynta Axmed Madoobe ayaa ku soo aaday xilli kala guur ah oo Soomaaliya ay u diyaar garoobayso doorashooyinka 2020 ilaa 2021 waxaana loo badinayaa in qorshahan uu yahay mid beesha caalamku ay ka dambayso oo lagu doonayo in Axmed Madoobe uu ka soo qayb galo wada hadallada dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada oo lagu falaqeynayo masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka horay dawladda ayaa u diiday in Axmed Madoobe uu yimaado madal ay ku wada hadlayaan dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada maadaama aanay u aqoonsanayn in uu madaxweyne yahay balse iminka oo xilhayntiisa la aqbalay ayaa la rajaynayaa in uu ka soo muuqdo madasha ay ku wada hadlayaan dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira Jubbaland ayaa hadaba ka hor timid war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay fila Soomaaliya ee lagu aqoonsaday xilhaynta Axmed Madoobe muddo 2 sano maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid qoraalkii ka soo baxay fila Soomaaliya ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland oo muddaxileedkiisa lagu sheegay muddo 2 sano oo ka bilaabanaysa maalintii la doortay agaasimaha madaxtooyada Jubbaland Abshir Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uusan sharci ahayn war-saxaafadeedka ay soo saartay dawladda Soomaaliya kana hor imaanaya dastuurka dalka iyo kan Jubbaland ayna jawaab rasmi ah ka soo saari doonaan waxa uu sheegay in xilhaynta madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay tahay muddo 4 sano ah oo ka bilaabanaysa markii Kismaayo lagu doortay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019 agaasimuhu wuxuu carabaabay in dawladda Soomaaliya aanay jaan goyn karin waqtiga xilhaynta madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland maadaama Jubbaland ay leedahay baarlamaan dastuur iyo sharciyaal kale oo u gooni ah taasina aysan saamaxayn in dawladda dhexe ay go'aamiso mustaqbalka siyaasadeed ee Jubbaland dawladda dhexe ayuu sidoo kale ku eedeeyay in aqoonsashada iminka ee xilhaynta hogaamiyaha Jubbaland ay tahay mid ay ka leedahay dana gaar ah taasina aanay yeeli doonin dadka reer Jubbaland iyo dawladda dhexe ayaa muddo waxa ka dhex jirtay xiisad siyaasadeed oo soo noqnoqotay waxaana dhinacyadan ay ku dagaalameen sidoo kale gobolka Gedo Balad Xaawo oo dhacda xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dawladda Soomaaliya u dagaal qaraari ku dhex maray waxaana dawladda Soomaaliya ay dagaalka ku eedeysay in ay ku lug lahayd dawladda Kenya hase yeeshee ugu dambeyn dawladda dhexe ayaa garoosatay in la soo gabagabeeyo muranka iyo isjiidka siyaasadeed ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Jubbaland lana helo heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka ay dhinacyadan ku wada shaqeyn karaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda iminka mid dhinaca siyaasadda kaga guuleystay fila Soomaaliya waxa baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay ku kala qaybsameen guddoonka iyo senatarada aqalka sare kulankan oo lagaga hadlayay wax ka bedelka xeer hoosaadka aqalka sare
ayaa waxaa isku khilaafay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa labaad iyo senator ka tirsan aqalka sare. Gudoomiyaha ayay baryahan bayshayeen ku-xigeenkiisa labaad oo ka hor yimid sidoo kale talaabo u dhawaan gudoomiyuhu qaaday oo uu ku magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona wada hadallada dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu ku degdegayo talaabooyinka uu qaadayo. waxaa sidoo kale jira khilaaf u dhaxeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare. gudoomiyaha ayaa doonaya in ay si toos ah dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu uga wada hadlaan saami qaybsiga arrimaha doorashooyinka, inkastoo madaxtooyadu ay iminka iclaamisay kulan dhex mari doona labada dhinac. haddana weli filla Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ayaa ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee dalka iyo xaaladda kala guurka. xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo matala dawlad goboleedyada ayaa aaminsan in dawladda Soomaaliya ay afduubanayso arrimaha doorashooyinka oo ay doonayso in iyadu isu koobto, taasi oo keentay in iminka ay u dhaqdhaqaaqaan sidii ay dawlad goboleedyada uga qayb gelin lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka Soomaaliya. baaqashada kulanka golaha aqalka sare ayaa cirka ku sii shareeraya khilaafkii hore ee gudoonka golahan ka dhex jiray, waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale in ay dhacaan mooshinno kala duwan oo xilalka looga qaadayo mas'uuliyiinta ugu sareysa golaha aqalka sare, inkastoo iminka la isku dayayo qaboojinta xiisada taagan. wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay gobolkaasi. dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo bambaanooyin ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal kafool oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkaasi iyo weerarka ay ku halakeeyeen saldhigga ciidanka Kenya ayaa guula ka sheegtay. waxa ayna baahiyeen in qasaaro lixaad ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM, walow aysan shaacin tirada ciidamada Kenyaanka ee howlgalka lagu dilay iyo qasaaraha guud ee dhinaca dawladda Kenya ka soo gaaray weerarkaasi ay ku qaadeen. dhanka kale ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. xaaladda ayaa haatan degan, balse waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Kenya iyo kuwa dawladdu ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen gobolka Jubbada Hoose si ay kaga gaashaantaan weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku xoogan yihiin jubbooyinka, waxayna weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan gobolkaasi oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. dhowr jeer oo hore ciidamada Kenya ayaa weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toos ah kala kulmay Al-Shabaab, iyadoo oo Kenya uu ku dhacay jab weyn oo ka soo gaaray howlgalka ay ciidankeedu ka wadaan Soomaaliya. ciidamada Kenya ayaa sidoo kale aaminsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weeraro ka duwan kuwa ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya ay ku qaadaan dalka Kenya. taana waxay keentay in ay Kenya xoog saarto ciidankeeda ku sugan Soomaaliya iyo xoojinta ilaheeda sirdoonka ee gudaha wadanka Soomaaliya si amniga dalka Kenya looga sugo gudaha Soomaaliya. ciidamada dawladda Kenya oo muddo dheer ku sugan wadanka Soomaaliya ayaa waxa shaqada ugu weyn ay hayaan ay tahay in sugitaanka amniga Kenya laga xaqiijiyo Soomaaliya gudaheeda, taasi oo ka dhigan in Kenya aysan ciidankeedu u joogin Soomaaliya in ay amnigeeda xasiliyaan, balse ay u joogaan dana qaas oo ay Kenya leedahay. shir saddex geesood oo u dhaxeeya qaramada midoobay, urur goboleedka IGAD iyo AMISOM ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqeynta u dhaxaysa saddexda dhinac. kulanka oo ku qabsoomay video conference ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlaha xafiisyada UNSOM, IGAD iyo AMISOM. sidoo kale waxaa lagu soo qaaday kulanka geedi socodka iyo xoojinta iskaashiga ka dhaxeeya dhinacyadan ee ku aadan howlgalka ay u joogaan Soomaaliya. war kooban oo ka soo baxay xafiiska wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa lagu faahfaahiyay kulanka, iyadoona lagu sheegay in dhammaan xubnuhu ay isla meel dhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay
in ay AMISOM iyo sidoo kale IGAD kala hadlaan howlgalka ka socda Soomaaliya waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inay soo qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socda qaasatan xilliga doorashooyinka qaramada midoobay urur goboleedka IGAD iyo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ayuu Danjiro James Swan sheegay inay iska kaashan doonaan sidii amniga wadankan loo xasilin lahaa inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dalka doorashooyinka Soomaaliya oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayuu u qaybsanaha qaramada midoobay sheegay in loo baahan yahay in ay dhinacyadu juhdi ballaaran ku bixiyaan qaasatan ciidanka midowga Afrika oo mas'uuliyadooda ay ka mid tahay in ay sugaan amniga doorashooyinka Soomaaliya shirkan saddex geesoodka ayaa ku soo beegmaya xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah dawladuna ay u diyaar garowday doorasho ka dhacda dalka 2020 ilaa 2021 wadamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyay cadaadiska ugu xoogan ku saarayay filla Soomaaliya in la dardar geliyo arrimaha doorashooyinka dalka qaasatan xaaladda kala guurka waxa sidoo kale ay xubnaha beesha caalamku dawladda ku amreen in ay maamul goboleedyada si degdeg ah wada tashi uga samayso xaaladda doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka filla Soomaaliya ayaa iminka qaadaysa talaabooyin ay maamulada dalka ka jira uga talagelinayso arrimaha doorashooyinka si loo helo heshiis siyaasadeed oo dhexmara dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada oo ku aadan xaaladda Soomaaliya qaasatan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada qaar oo dawladda ka soo horjeeda ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonaan ka qaybgalka kulan uu ilaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhexmari doona mas'uuliyiinta dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada shirkan ayaa muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagu soo saaro mowqif mid ah oo labada dhinacba ay ku wajahayaan doorashada dalka iyo sida loo wajahayo dawladda dhexe ayaa u qoondeysay in doorashada sanadkan ay noqoto mid ay dadweynuhu si xor ah ugu soo doortaan kuraasta baarlamaanka balse dawlad goboleedyada qaar ayaa aaminsan in aan la joogin waqtiga ay Soomaaliya ka dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah loona baahan yahay in la keeno xal kale oo doorashada lagu gali karo dawladda Yemen ayaa ku dhawaaqday in xoogaga gooni u goosadka koonfurta Yemen ay ka baxeen heshiiskii Riyaad ay kula galeen xukuumadda sharciga ee Yemen wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Yemen Maxamed Al-Hadrami ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in xoogaga koonfurta ee Imaaraadku taageero ay xoog kula wareegeen baabuur siday lacag u lahaa bangiga dhexe ee dawladda magaalada Cadan wuxuu sheegay in maleeshiyaad raacsan xoogaga koonfurta Yemen ee STC ay u dhaqmayaan sidii burcadii kadib markii ay la wareegeen lacag loo waday bangiga dawladda ee caasimadda kumeel gaarka ee Cadan xadgudubyada noocan oo kala ayuu ku tilmaamay wasiirku kuwa dhaawacay heshiiskii Riyaad beesha caalamkana aysan aqbali karin isaga oo ku baaqay in talaabo degdeg ah laga qaado xoogaga gooni u goosadka ee koonfurta Yemen xogaga koonfurta Yemen ayaa taageero ka helaya Imaaraadka waxayna horay gacanta ugu dhigeen magaalada Cadan iyo madaxtooyada kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulrabbul Mansuur Haadi bishii Agoosto ee sanadkii hore waxa dagaalkaasi u dhaxeeyay dawladda Yemen iyo xulufada koonfurta lagu xaliyay heshiis ay bishii November wada saxiixdeen oo ka dhacay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga xogaga koonfurta Yemen ayaa horay ugu dhawaaqay madax banaani iyo ismaamul u gaara hase yeeshee waxa arintaasi diiday boqortooyada Sacuudiga oo hogaaminaysay xulufada dagaalka kula jirta kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa caasimadda Sanaa iyo inta badan waqooyiga wadanka Yemen dagaalada ka socda wadanka Yemen oo ahaa kuwa sii xoogaysanayay sanadihii u dambeeyay ayaa iminka u muuqda kuwa mar kale laba lixaadsaday waxaana xoogaga gooni u goosadka ee koonfurta Yemen ku sugan iyo dawladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay ee Yemen ay isku hayaan dagaalka wadanka ka socda iyo sida loo qaybsanayo awoodda maamulka Imaaraadku wuxuu u ololeynayaa Yemen oo laba dal u kala go'da oo koonfur iyo waqooyi ah taasi oo dhaawacaysa midnimada guud ee dalka Yemen kulug lahaanshiyaha Imaaraadka ee dagaalka Yemen ayaa xaaladda uga sii daray waxaana dadka deegaanku ay aaminsan yihiin in haddii aan xal degdeg ah loo helin xiisadan ay sababi doonto in Yemen ay u kala go'do laba dal oo kala gooni ah mustaqbalkana ay adkaato isku soo celintooda kulantiba cana wanaagsan daawadayaal halkani waa Somali State Media Network wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo siyaasiga Faarax Macalin oo jaaha ka rogay danaha ay dowladaha Qatar Imaaraadka iyo Sacuudiga ka leeyihiin Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe oo xaraan ku tilmaamay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmaya dalka Djibouti iyo maamulka Puntland oo isna ka soo horjeestay wada hadalladaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada xaajooday amniga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaridka ee wadanka Itoobiya oo ka digay in dib loo dhigo doorashooyinka guud ee dalkaasi wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxay ku waramayaan in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib kulan labada mas'uul ku dhex maray madaxtooyada Villa Soomaaliya kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa ila xogaalihi waxay u sheegeen warbaahinta inuu ku saabsanaa xaaladda ka dhalatay baaqi aqalka sare ee shir wada tashiyaha oo iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay wehelinayaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ka laabto qoraalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare 11kii bishan aynu ku guda jirno iyo baaqi shirka wada tashiga ah taasoo ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi markii ay madaxweynaha isku fahmi waayeen in dib looga laabto hadalkaasi ka soo baxay aqalka sare ee Soomaaliya sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu dadaal u galay sidii uu gudoomiyaha baarlamaanka ugu qancin lahaa in ay si wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayna ansixiyaan sharciga xisbiyada ee dib loo eegay iyo xeerka sharciga doorashooyinka inkastoo la sheegay in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu taasi ka yeelay madaxweyne Farmaajo haddana waxa uu si cad uga hor yimid dalabka weyn ee kaga yimid madaxweynaha kaasoo ku aadanaa in aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu tirtiro qoraalkii ka soo baxay ee ku aadanaa kulanka degdega ah ee dowladda iyo dowlad goboleedyada kulanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhamaaday iyadoo wali ay ku kala aragti duwan yihiin labada mas'uul qorshaha ku aadan hadalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana ilaa haatan la saadaalin karin talaabada uu qaadi karo madaxweyne Farmaajo maadaama uu dalabkiisii ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo inta badan lagu eedeeyo dalalka khaliijka siyaasada guraacan oo marmarka qaar aan la fahmi karin danta ugu jirta ayaa haatan waxa jaah laga rogay ujeedada ay ugu loolamayaan Soomaaliya qaar ka mid ah dalalka khaliijka ee barwaaqa sooranka marka laga hadlayo siyaasadda dalalka khaliijka ee ku wajahan Soomaaliya waxa inta badan farta lagu godaa dalalka Sacuudiga Imaaraadka iyo Qatar kuwaasi oo la sheegay inay malaayiin dollar ku bixiyaan siyaasadda Soomaaliya iyo sidii ay u kala jiidan lahaayeen waxa sidoo kale lagu eedeeyaa qaar ka mid ah dalalkaasi in ay taageeraan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya haddaba siyaasiga Kenyaanka ah laakiin asalkiisu Soomaaliga yahay ee Faarax Macalin ayaa sheegay in dowladda Qatar ay waqti xaadirkani uga duwan tahay Soomaaliya dalalka kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka siyaasiga Faarax Macalin ayaa qoraal uu ku baahiyay bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri dowladda Qatar waa jaal maaliyadaysan marka ay timaado kicitaanka dhaqaale ee dalalka bariga Afrika si gaar ah Soomaaliya ayuu yiri siyaasiga Faarax Macalin waxaana uu xusay in marka loo eego siyaasadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay tahay dowladda
qatar mid ka duwan isla markaana qorshayaasheeda ay ka mid yihiin inay horumar ka samayso gudaha Soomaaliya si ka duwan Imaaraadka kuma lug laha qaska dalka Yemen Soomaaliya Syria iyo Libiya qatar waa dalka qura ee qaliidka ku yaala ee imika ku lugta leh horumarka bulshada ee qaaradda Afrika ayuu yiri siyaasiga Faarax Macalin isagoo si gaar ah u soo qaatay dalalka Soomaaliya Kenya iyo Tanzania siyaasiga Faarax Macalin oo taageeray mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu hadalkiisu u muuqday mid lagu durayo siyaasadda dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo marka la joogo gudaha Soomaaliya ku dhisan kala qaybin iyo in ay markaasi taageero siiyaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya si ay dalka uga sii abuuraan qas iyo jahwareer kale xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira Somaliland waxay ku kala aragti duwanaadeen wada hadalka dawladda Soomaaliya iyo Somaliland uga furmaya dalka Djibouti madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kula shiray madaxda xisbiyada ka jira Somaliland ee mucaaridka ah ee UCID iyo wadani waxaana uu kala xajoobay isla markaana uu soo bandhigay qorshaha wada hadallada dawladda Soomaaliya iyo isaga ku dhex maraya dalka Djibouti waxaana intaasi kadib wada hadalkaasi ku kala aragti duwanaaday labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo wadani xisbiga wadani ayaa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha ee ka qaybgalka shirkaasi waxaana xisbigu uu sheegay in madaxweynaha ay u daba fariisanayaan wada hadalladaasi balse wixii taageero iyo dhaliilaba ay ka oran doonaan oo kaliya waxa ka soo baxa shirkaasi sida ay u arkaan wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya maanta ma bilaabanin 2011 xukuumadii aan ka mid ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bilowday waxaana isku waafaqnay golayaasha qaranka Somaliland haday noqoto kuwa xeer dejinta iyo fulinta xisbiyada mucaaradka horay ayay uga qayb qaateen arinta wada hadalladaasi haatan halkii ayuu ka sii wadi doonaa xisbiga wadani waxa sidaasi yiri gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed laakiin si gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciiday Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe waa uu ka hor yimid wada hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudoomiyaha xisbiga u ciid Engineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aan la joogin waqtigii la lahaa dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo waxaana uu si cad xaraan ugu tilmaamay wada hadalka haatan lala galayo dawladda federaalka ee Soomaaliya isagoo hadlayay ayuu yiri aniga gudoomiye ahaan mowqifkayga waxaan ka soo horjeedaa oo aan aaminsanahay in kulankaasi maanta meesha aanu qaban waqtigiisina aanu ahayn dawladda Soomaaliya ee maanta lala hadlayaana aanay ahayn mid mutaysatay in lala kulmo waxaan u arkaa marka guud ahaan kama soo horjeedno in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan hase ahaatee dawladda haatan joogta oo ogtahay dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyada ay ka baxeen iyo wixii u dambeeyay ee ninka arrimaha dibadda u qaabilsan wixii uu ku hadlayay in la hor fariisa waxaan u arkaa in ay tahay guul darro ku timid Somaliland ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID dhinaca kale maamulka Puntland ayaa isaguna ka hadlay wada hadaladani dalka Djibouti uga furmaya madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Puntland ayaa sheegtay in haddii aan laga qayb galin wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin kuwa waxba kama jiraan isla markaana aysan natiijo ka soo bixi doonin afayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabarani oo hadlayay ayaa yiri wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan Puntland door laga siinin anigu ma garan karo ujeedka laga leeyahay waayo cidda ay xuduudu kala dhaxayso waa Puntland Somaliland marka hadii la rabo in ay waxagaagaan oo midnimo dhaba laga shaqeeyo waa in mas'uuliyiinta Puntland way ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matala Sool Sanaag iyo Cayna ay ka qayb galaan wada hadalka hadii kale waxa uu wada hadalkaasi ku sifoobaya
mid aan masiiri ahayn oo dana siyaasadeed laga leeyahay waxaana hadalka afayeenka madaxtooyada Puntland uu u muuqday mid si cad looga soo horjeedo wada hadalkaasi iyadoo aysan qayb ka ahayn mas'uuliyiinta maamulka Puntland xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa xoojinaya dadaalada uu wado ee lagu xaqiijinayo in doorashooyinka Soomaaliya ay waqtigooda ku dhacaan isaga oo cadaadinaya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya James Swan wakiilka qaramada midoobay oo dhawaan la kulmay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga doorashooyinka qoraal uu soo dhigay wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay inuu la kulmay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxaana uu xusay inay ka wada hadleen xaaladda dalka wada shaqaynta labada dhinaca iyo diyaar garowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka ee Soomaaliya waxaana uu sheegay in wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya uu ku adkeeyay in la dejiyo ajanda cusub oo lagu sugayo amniga doorashooyinka ee Soomaaliya si ay ugu dhacaan waqtiga loogu talagalay labadani mas'uul ee la kulmay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya sida taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga ayaa ah kuwa muhiim u ah amniga doorashooyinka ee ka dhacaya dalka Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale gadaal ka riixaya kuna dadaalaya in la qabto kulan dhexmara madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada si ay uga wada tashadaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya Swan ayaa doonaya in kulanka uu dhaco ka hor 27 bisha Juun markaas oo la filayo in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalima Yarey ay hortagto baarlamaanka una gudbiso qorshaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Itoobiya waxay ka soo horjeesteen go'aankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi uu kordhiyeen muddada xilhaynta xisbiga talada haya sabab la xiriira walaaca COVID-19 qoraal ay si wada jir u soo saareen xisbiyada kala ah OLF OFC iyo xisbiga jamhadda Soomaalida ee ONLF ayaa waxa ay ku cambaareeyeen go'aanka doorashada dib loogu dhigay waxayna ka digeen in Itoobiya ay galayso marxalad keeni doonto qalalaasa siyaasadeed oo khatar waxaan jeclaan lahayn inaan sheegno walwalkeena ah in kacdoono ballaaran oo rabshado isku bedeli kara ay ka dhici karaan dalka waxaana sidoo kale adkaan doonta in la xakameeyo ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay xisbiyada mucaaradka jamhadda wadaniga ah ee xoreynta Soomaali galbeed ee ONLF waxa ay muujisay sida ay ugu walaacsan tahay go'aanka golaha shacbiga ee ah in dib loo dhigo doorashada 2020 iyo kordhinta waajibaadka dawladda iyo hay'adaha oo ka baxsan dastuurka dalkaasi u yaala sida ay qeexeen annagoo ka walaacsan nabadgelyada dadweynaha si kastaba ha noqotee waxaan aaminsanahay in muddo kordhin kasta oo loo sameeyo xukuumadda xilligani jirta ay ahayd in loo maro hanaan loo wada dhan yahay iyo wada tashi taasoo dhalisa is-afgarad siyaasadeed ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya dhanka kale xisbiga jamhadda Soomaalida ee ONLF waxa uu ugu yeeray dawladda Itoobiya wada hadal degdeg ah iyo in la iskugu yimaado miiska wada hadallada si looga wada hadlo xaaladda cakiran dawladda federaalka ee Itoobiya gaar ahaan xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayay ku eedeynayaan in ay markaasi doonayaan muddo kororsi ballaaran iyagoo ku soo hoos gambanaya khatarta COVID-19 shir u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay wadanka Djibouti iyo Mareykanka oo sheegay in shirkan uu yahay kii ay ku midoobi lahaayeen labada dhinac dawladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsatay xilhaynta Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland oo ka hor yimid kulan ay yeelan lahaayeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday khilaafka ka dhaxeeya gudoonka golahaasi al-shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose xukuumadda Yemen oo sheegtay in xoogaga koonfurta Yemen ay ka baxeen heshiiskii lagu galay wadanka Sacuudiga
iyo qaramada midoobay urur goboleedka IGAD iyo AMISOM oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya sida hordhac warkeena idin kugu sheegay magaalada Djibouti ee caasimadda wadanka Djibouti waxaa ka furmay shir u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa shirka ka qayb galaya dhinaca Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xubno kamid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dawladda Somaliland waxa shirka uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay kamid yihiin gudoomiyaha golaha guurtida wasiirka arrimaha dibadda Marwe Adna Aadan oo Somaliland u qaabilsan wada hadallada ay la galaysa dawladda Soomaaliya iyo xubno kale kulanka waxaa garwadeen ka ah dawladaha Djibouti, Ethiopia iyo Mareykanka wada hadalka ayaa ka furmay madaxtooyada wadanka Djibouti waxaana goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed iyo wafdi kale oo ka socda dalka Ethiopia oo ay ku jiraan wasiiro muhiima oo dhinaca Ethiopia ka socda sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha aqalka federaalka iyo wasiirka nabadda wakiilada Mareykanka u qaabilsan dalalka Djibouti iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankan goobjoog ka ah iyadoo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulanka martigeliyayna uu madasha ay ku wada hadlayaan labada dhinac uu xaadir yahay wada hadaladan ka foolka ee u bilowday dawladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda Somaliland ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay tan iyo markii xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhinaca Somaliland uu majraha u qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qodobada ugu waaweyn ee wada hadallada qodobka ugu weyn ee wada hadallada lagu falanqeynayo ayaa ah arinka kala taga iyo midowga oo ay labada dhinacba mowqif adag kala taagan yihiin Somaliland ayaa aaminsan in arinta kaliya ee laga wada hadli kara ay tahay kala taga iyo sidii ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale oo loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan hase yeeshee dawladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dib loo midoobo oo Somaliland ay mar kale dib kaga mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayaa in dawladdiisu ay taariikhda dalka ku gasho soo celinta Somaliland ayna ku qanciso xukuumadda Hargeysa in labada dhinac ay midoobaan loona fuliyo dadka reer Somaliland xujo kasta oo ay la yimaadaan si loo ilaaliyo wadajirka iyo midowga ummadda Soomaaliyeed furitaanka shirka oo ay saxaafadu dibadjoog ka tahay ayaa xubnaha ka agdhow mas'uuliyiinta labada dhinac ee shirka ka qayb galaya waxay noo sheegeen in ay ka hadleen ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia madaxweynaha wadanka Djibouti iyo madaxda Soomaaliya iyo Somaliland kulanka maanta oo u badan furitaan iyo isbarasho ayaa waxa kan xigaahi uu noqon doona midka ugu weyn ee lagu falaqayn doono arinta qusaysa wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan sidii dadka reer Somaliland loogu qancin lahaa kamid noqoshada Soomaaliya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka yimid magaalada Hargeysa ayaa haysta dardaaran adag oo ay u soo dhibeen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo waxgarad shirka oo la filayo in uu wajiyo badan qaato ayaa gabagabadiisa laga rajaynayaa in ay ka soo baxaan qodobo miradhal u ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed isla markaasina taariikh cusub ku soo kordhiya Soomaaliya waxyaabaha shirkan laga rajaynaya ayaa waxa kamid ah heshiis siyaasadeed oo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya ka jeeyay shirka ka furmay dalkiisa ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo Somaliland safaaradda Mareykanka ee Djibouti ayaa iyana ka hadashay shirka halkaasi ka furmay ee u dhaxeeya madaxda Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay sheegtay safaaradda Mareykanka ee wadanka Djibouti in shirkan uu la mid yahay kii 20 sano ka hor ka dhacay Carta ee dib loogu soo yagleelay dawladnimada Soomaaliya Mareykanku wuxuu ku tilmaamay shirka Djibouti mid dib u heshiisiina oo mudan in la qadariyo ayna ka rajaynayaan midow iyo isku soo dhaw dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aqoonsatay xilhaynta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland dawladda ayaa sheegtay in aqoonsigaasi uu yahay mid Axmed Madoobe loogu aqoonsaday in uu si ku-meel gaar u noqdo isu keeno qaybaha kala duwan ee Jubbaland si looga tashto dhismaha maamulka Jubbaland marka uu dhamaado waqtiga ku-meel gaarka ah ee loo ogolaaday in uu sii hogaamiyo dawlad goboleedka Jubbaland dawladda ayaa ugu dambeyntii cambaaraysay faragelin ay sheegtay maamul ay ku wada qanacsan yihiin oo dadka deegaanka ay u wada siman yihiin taasi oo ka dhigan in maamulka iminka jiraahi uu yahay mid aan loo dhamayn
aqoonsashada dawladda ee xilhaynta Axmed Madoobe ayaa ku soo aaday xilli kala guur ah oo Soomaaliya ay u diyaar garoobayso doorashooyinka 2020 ilaa 2021 waxaana loo badinayaa in qorshaha oo xilhayntiisa la aqbalay ayaa la rajaynayaa in uu ka soo muuqdo madasha ay ku wada hadlayaan dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira. Jubbaland ayaa hadaba ka hor timid war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay filla Soomaaliya ee lagu aqoonsaday xilhaynta Axmed Madoobe muddo 2 sano. Maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid qoraalkii ka soo baxay filla Soomaaliya ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland oo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay tahay muddo 4 sano ah oo ka bilaabanaysa markii Kismaayo lagu doortay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019. agaasimuhu wuxuu carabaabay in dawladda Soomaaliya aanay jaan goyn karin waqtiga xilhaynta madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland maadaama Jubbaland ay leedahay baarlamaan, dastuur iyo sharciyaal kale oo u gooni ah, taasina aysan saamaxayn in dawladda dhexe ay go'aamiso mustaqbalka siyaasadeed ee Jubbaland. dawladda dhexe ayuu sidoo kale ku eedeeyay in aqoonsiga ciidamada Jubbaland iyo kuwa dawladda Soomaaliya uu dagaal qaraari ku dhexmaray, waxaana dawladda Soomaaliya ay dagaalka ku eedeysay in ay ku lug lahayd dawladda Kenya. hase yeeshee ugu dambeyn dawladda dhexe ayaa garoosatay in la soo gabagabeeyo muranka iyo isjiidka siyaasadeed ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Jubbaland lana helo heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka ay dhinacyadan ku wada shaqayn karaan. Axmed Madoobe ayaa u muuqda iminka mid dhinaca siyaasadda kaga guuleystay filla Soomaaliya. waxaa baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay ku kala qaybsameen guddoonka iyo sanatarada aqalka sare. kulankan oo lagaga hadlayay wax ka bedelka xeer hoosaadka aqalka sare ayaa waxaa isku khilaafay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa labaad iyo senatarra ka tirsan aqalka sare. gudoomiyaha ayay baryahan bayshayeen ku-xigeenkiisa labaad oo ka hor yimid sidoo kale tallaabo u dhawaan gudoomiyuhu qaaday oo uu ku magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona wada hadallada dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu ku degdegayo tallaabooyinka uu qaadayo. waxaa sidoo kale jira khilaaf u dhaxeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare. gudoomiyaha ayaa doonaya in ay si toos ah dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu uga wada hadlaan saami qaybsiga arrimaha doorashooyinka, inkastoo madaxtooyadu ay iminka iclaamisay kulan dhex mari doona labada dhinac. haddana weli filla Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ayaa ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee dalka iyo xaaladda kala guurka. xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo matala dawlad goboleedyada ayaa aaminsan in dawladda Soomaaliya ay afduubanayso arrimaha doorashooyinka oo ay doonayso inay iyadu isu koobto, taasi oo keentay in iminka ay u dhaqdhaqaaqaan sidii ay dawlad goboleedyada uga qayb gelin lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka Soomaaliya. baaqashada kulanka golaha aqalka sare ayaa cirka ku sii shareeraya khilaafkii hore ee guddoonka golahan ka dhex jiray, waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale in ay dhacaan mooshinno kala duwan oo xilalka looga qaadayo mas'uuliyiinta ugu sareysa golaha aqalka sare, inkastoo iminka la isku dayayo qaboojinta dagaalka foolka-foola oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. kooxda al-shabaab oo war ka soo saartay dagaalkaasi iyo weerarka ay ku halakeeyeen saldhigga ciidanka Kenya ayaa guula ka sheegtay. waxa ayna baahiyeen in qasaaro lixaad ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. walow aysan shaacin tirada ciidamada Kenyaanka ee howlgalka lagu dilay iyo qasaaraha guud ee dhinaca dawladda Kenya ka soo gaaray weerarkaasi ay ku qaadeen. dhanka kale ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. xaaladda ayaa haatan degan, balse waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Kenya iyo kuwa dawladdu ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen gobolka Jubbada Hoose si ay kaga gaashaantaan weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca al-shabaab. inta badan dagaalyahanada al-shabaab ayaa waxa ay ku xooggan yihiin jubbooyinka, waxayna weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan gobolkaasi oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. dhowr jeer oo hore ciidamada Kenya ayaa weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toos ah kala kulmay al-shabaab, iyadoo oo Kenya uu ku dhacay jab weyn oo ka soo gaaray howlgalka ay ciidankeedu ka wadaan Soomaaliya. ciidamada Kenya ayaa sidoo kale aaminsan in al-shabaab ay qorsheynayaan in ay weeraro ka duwan kuwa ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya ay ku qaadaan dalka Kenya. taana waxay keentay in ay Kenya xoog saarto ciidankeeda ku sugan Soomaaliya iyo xoojinta ilaheeda sirdoonka ee gudaha wadanka Soomaaliya si amniga dalka Kenya looga sugo
gudaha Soomaaliya ciidamada dawladda Kenya oo muddo dheer ku sugan wadanka Soomaaliya ayaa waxa shaqada ugu weyn ay hayaan ay tahay in sugitaanka amniga Kenya laga xaqiijiyo Soomaaliya